qiyaasaha muujinaya in Taaliban ay si degdeg ah ula wareegayso dhulka Afghanistan oo dhan ma ahan dhalanteed, sida uu sheegay sarkaalka ugu sareeya ciidamada militariga dalka Mareykanka oo qiray in bilaha soo socda tijaabo u noqon doonto rabitaanka iyo sidoo kale hoggaaminta dowladda Afghanistan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in 412 ka mid ah xarumaha degmooyinka Afghanistan oo ah qiyaastii kala badh ay hadda ku jiraan gacanta Taaliban iyo ciidamada Taaliban oo ku sii siqaaya duleedka 17 ka mid ah 430 magaalo madaxeed ee dalka Afghanistan. Awoodda istaraatiijiyadeed waxay u muuqataa inay u jajeedho dhinaca Taaliban, ayuu yidhi sarkaalka ugu sareeya militariga dalka Mareykanka oo warbaahinta kula hadlay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka. Waxay isku dayayaan in ay go'doomiyaan magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu dadka badan, waxayna isku dayayaan in sidaas oo kale ay ku sameeyaan Kabul. Qiyaas ahaan dhul aad u tiro badan ayaa la qabsaday, ayuu intaasi sii raaciyey. Garashadan ayaa imanaysa 2 bilood iyo badh kadib markii Mareykanka iyo xulafadiisu ay bilaabeen inay kala baxaan ciidamadooda ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan. Inkasta oo ay damaanad ka heleen saraakiisha ugu sareeya Mareykanka oo ay ku jiro madaxweyne Joe Biden in qabsashada Taaliban ay tahay mid aan aad u badnayn, tiro ka tirsan hay-adda sirdoonka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay digniin, iyagoona warbixintii ugu dambeysay ee qaramada midoobay ee bishii hore ay ku sheegeen in Taaliban ay isku dayayaan inay xoog kula wareegaan wixii ay ku waayeen wadahadallo. Warbixintaasi ayaa sidoo kale ka digtay in ku-xigeenada ugu sareeya ee Taaliban ay door bidayaan xal milatari. Hawlwadeennada qaabilsan qorshaha ka bixitaanka milatariga ee dalka Mareykanka ee Afghanistan ayaa sheegay in isbuucii lasoo dhaafay 95% ka bixitaankii milatariga dalka Mareykanka la dhammaystiray, iyo sidoo kale in Mareykanku uu weli ku socdo xawaare uu ku dhammaystirayo bixitaanka ciidamadiisa dabayaaqada bisha soo socota ee Agosto. Xariirkaas waa wararka Star TV. hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.